دعدوينك كوبك أدونك تاني مركي لابلابي محاك لسعوتا دعدوينك كوبك أدونك أو دعدا أغوين كوبادا عكت أدونك محال لغوسو كردية سنة كان أو مركي أغوه الرئيسي لغو قبانا يوه باريقا دحي بشان نوفمبر سنة كان لوضو كن لواتي لوضا وحاكفر ميدا فالقدر كوبك حي سحبدا أول كاب وحاكاقي بقالية صدوني لوضل وعالمكا waxaan kula wadaagi doonaa dacdooyinka ugu xiisaha badnaa ee tan iyo markii la bilaabay in la ciyaaro koobka adduunka lagana markaasi diiwaan geliyay adduunka sanadkii ugu horeeyay ee la hirgeliyay koobka adduunka waxay ahayd sanadka 1930kii oo ah markii ugu horeysay la isugu yimaado World Cup-ka markaasi oo lagu qabtay dalka Uruguay halkaasi koobkii ugu horeeyay ee caalamka lagu qabtay waxaa qaaday Uruguay iyadoo xilligaasi tobrihii uu qaadalay la oran jiray tobare Bobby Miller waxayna ka qaadeen xulka Argentina hadaba dawladda qadar oo ah marti geliyaasha sanadkan koobka adduunka ayaa sharciyada ku xirtay taageerayaasha suxfiyinta dalxiisayaasha iyo dhammaan jamaahirta koobka adduunka sanadkan ka soo qayb galaysa koow shukaansiga iyo isku dhegdhega faraha badan ee anshaxa ka baxsan qadar waa dal muslim ah taageerayaasha kale aaminsan diimaha kala duwan uma ogolaan doonto wax ka baxsan sharciga diinta islaamka lamaanayaasha aan isqabin ee lagu arkayo iyaga oo sameynayo jacayl iyo isku dhawaanshiyo xaddaaf ah waxa ay ku mutaysan karaan xabsi labo digniinta qodobkan ayaa ah haddii ay hareertaada ay fadhiso gabar ama wiil saaxiibo ah haddii uu xulku gool dhaliyo farxad darteed ma u muujin kartid isku dhawaansho xaddaaf ah ama shumis bila sharci ah sidoo kale waa in aad yeelataa taxaddar dheeraad ah haddii aad salaan gacan qaad ah ku salaanto gabar ka soo jeeda dalka qadar waxa ay ku horseedi kartaa dhibaato weyn oo isugu jirto xabsi iyo ganaax saddex muujinta jacaylka dadka isku jinsiga ah dowladda qadar waa dal muslim ah afar labiska qaawanaanta ragga iyo dumarka qadar waxaa ka mamnuuc ah xirashada dharka aan asturnaanta ahayn iyadoo aan loo eegin diimaha ay haystaan qofka diinta uu haysto dhammaan jamaahirta soo xaadiraysa garoonka waxaa lagu baahan yahay 80% inay qariyaan cowradooda rag iyo dumarba shan asal ahaan haddii aad u labisato qaab aan buuxinaynin shuruucda labiska ee wasaaradda dalxiiska qadar waxaa suurtagal ah inaan lagu ogolaanin in aad gudaha u gasho garoomada kubadda cagta lix muuqaalada iyo sabirka ma aha arrin sahlan in sabir iyo muuqaal aad ka soo qaado garoonka ay ciyaaraha ka socdaan haddii aad doonayso in aad sawiro ama muuqaalo aad ka soo tabiso halka ama garoomada ay ciyaaruhu ka socdaan adiga oo ah shaqsi wariye ah waa inaad la imaataa caddaymahaaga si dowladda qadar ay kuugu ogolaato duubista iyo baahinta sawirada iyo muuqaalada goobaha ay ciyaaraha ka dhacayaan waxaa sii dheeri ah xitaa inaadan sawir walba ka qaadi karin taageerayaasha naadiyada ama xulalka caalamka socda ee halkaasi ku wada ciyaaraya si aad u baahisid waa inaad soo martaa habka baahinta muuqaalka ay u dejisay dowladda qadar koobka adduunka ee 2022 daawade sanadkan koobka adduunka xiisihiisa aad ayuu u sareeyaa daawade adigu xulkee baad sanadkan taageeraysaa kuma tigin lagu wadaag xulka aad taageeraysa ama guusha aad u rajeynayso sanadkan inay ku guuleystaan koobka adduunka